ayadana waa qodob muhiim. Qodobka kaga baxaya ugu dambeeya waxa weeyaan waa qodobka culimmadu ay tilmaamaan culimmada fiqhiga khaasatan, oo waxaa la yidhaahdaa mustawaha nolosha iyo bulshada meesha ay kaga jiraan ayadana waa inay isku dhowdahay baa la yidhahda. Waa inay isku dhowdahay. Waa masalada ay fuqahadu yidhaahdaan kutubta fiqhiga aad ku aragteen oo yidhaahdaan alkafaa fi zawaaj. Alkafaa, kafaadu waa inay labada ruux kuf isu yihiin. Kufka labada ruux ee isguursanaya ay kuf isu yihiin waxaa loo hayaa keliyata wax daliila hal arin baa loo hayaa, oo ah inay isku din yihiin bas. Laakiin wixii kale oo inay dhalasho isku nasab wanaagsan yihiin, uu nasab dhammaystiran yahay, nasab dhiman, waxaasoo dhan waxba kama jiro, daliilla ma leh. Dadka bini aadam baa wada, aadam baa wada dhalay, intuu aadam dhalayna waa wada nasab, wax nasab dhiman la yidhahda ma jiro. taas markii meesha laga saaray baa fuqahadu waxay yidhaahdeen, laakiin waxaa jira dadku maadaama dabaqada nolosha ay ku kala gedisan yihiin inay isfahmaan waa adkaanaysa. saas daraaddeed baa waxay kutubta qaarkood ku qoreen, waxay yidhaahdaan ninka beeralayda ah, ninka ganacsada ah gabadhiisa ma guursado, midka marada tola midka ganacsadaha gabadhiisa ma guursado, midka ganacsadaha midka madaxda gabadhiisa ma guursado. war waxaan xageed ka keentay fuqahadiiyo warkan xageed ka keenteen baa leh. waxay yidhahdeen warkan waxaan ka keennay tajriban ku gaadhnayo, waa arrin experience lagu gaadhay waay, waa arrin tijaabo lagu gaadhay waay. limaada? lianna waxa xaqiiqo oo jirta, haddii mathalan aan idhaahno gabadhu waxay ka dhalatay qoys masaakiin ah, ama aan idhaahno wiilku wuxuu ka dhashay qoys masaakiin ah oo iska danleyda bulshada qaybteeda hoose ah, gabadhuna waa gabadh ka dhalatay reer taajirahoo xoolo badanoo dhaqaale labay ka dhalatay, labadaa markii laysu guuriyo soo isku rafaadi maayaan? ya labadaasi markii laysu guuriyo waa isku rafaadayaan sheeki male. maxay isugu rafaadayaan? laanna waxa weeye gabadhu waxay doonaysaa mustawihii ay nolosha kaga jirtay, reerkooduna kaga jireen, ay ku soo kortay bay doonaysaa. ninkana muxuu doonayaa? mustawihii uu nolosha kaga jiray kuna soo koray tabartiisana ahayd buu doonayaa. soo kaafiya kala dheeri maa marka horeba waaba la isku dhacayaaba, waaba la ismaan dhaafayaaba. saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan waxyaalaha isfahamka ka qayb qaata ayay ka mid tahay labada ruux ee nolosha dhex maraysaay, waa inay laba ruux oo mustawaha dhaqaal noloshay ku soo koreen ay isku dhowdaan yihiin, si wixii ay yacni waxa wuxuusan ka bixi karayninba. matalan hadda qoysaska hooseoo kaleeto, annaga matalan kenya markaan joogno kale qoysaska hoose waxaa laga yaabaa inay biishaan baa laga yaabaa maalinkii 100 shilin 200 shilin. reeraha qaarkoodna maalinkii waxay biishaan matalan 50,000 100,000 bay biishaan. gabadhii hooyadeed 100,000 loo dhiibi jiray, subaxda dambe haddii la yidhaahdo 100 shilin qaado reerka ugu soo adeeg, maxay samaynaysa? maba garanaysaba, say u farsamaysa wax xataa ma garanaysa. ismaan dhaafka halkaasuu ka imaanaya. waa masalada marka fuqahadu ay ku qoreen kutubtooda ay leeyihiin alkafaa'a. kafaa'adu macno kaloo weynu samaynaysa ma jirto, laakiin waxay leeyihiin isfahamka nolosha iyo in wixii laysla garto iyo in macnaha wax weye laysku dego iyo in laysku xasilo qayb waxaa ka ah dadka isguursanaya waxoogaa dabaqadooda inay isku dhowdahay oo ay markaasi de isla jaan qaadi karaan oo isla tilaabo qaadi karayaan. muhimaddu wax weye walaalayaal iyo qasadku markii lasoo ururiyo waa in yacni guryaha ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisana lagu asaaso, nidaamka ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala raalli inooga noqdayna lagu wado. haddii wax yimaadaan oo dadkii waa isku khaldamayaan, khalad yimaadana dariiqadii ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala waa in lagu xalliyo. sidaa haddii la yeelo insha allahu tacaala guryuhu hagaagayaan, waana lagu liibaani, waana lagu barakoobi, waana lagu xasili. haddiise laakiin nidaamkaa laga saaro, qaabkaa laga saaro, dhibka maanta taagan iyo dhibaatooyin ka badan unbaa la filayaa. intaa ayaan kelimadi ku soo gaabinaya. wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. walaal insha allah waqtiga waa diyaaradii dhowr su-aalood ayaan insha allah sheekh uga dhigi doonaa. labadan saa'il su-aalahood aad bay isugu dhow yihiin. waxaa su-aalahan soo qoray rag dhalinyaraa, waxay leeyihiin: sheekhuna alfaadil, awalan anaa dadka ayaan kuu jecelnahay, ilaah subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaya inuu kulmiyo taxta carshigii, xawleenahay aamiin. sheekh, su-aashaydu waxay tahay: haddaan nahay shabaabka, dhib ayaa naga haysta xagga guurka, mar gabdhaha ayaa shuruud iyo takliif aan ka bixi karin lagu xiro,
sida aroos qaali ah iyo inaan jeedo macnaha inaan u dhigno. Marna waalidiinta ayaa loo diida, marka maxaa lagu talinayaa? Su-aasha labaad, wuxuu su-aashaasi wuxuu leeyahay ninkaa dhalinyarada, waxaan in badan doondoonaa gabar wanaagsan oo ducaysan ama akhlaaq diin la waana la ahay sheekh, marka waxaad ugu talisaa sidaa ku dhalinayaa gabdho wanaagsan. بسم الله الرحمن الرحيم. أورتا مركا كوباد أحبكم الله الذي أحببتني من أجله. مركا لبات وحوي كرفونكم شغالين غوركا runtii dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay guurka ku degdegaan oo guurkan la daahinayo in layska daayo. Waxaa yeele nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi yaa macshara ashabaab, dhalinyaradii buu nabigu sal alla alay wasalam guursada, ninkii nii ka heli kara kharashka guurka ha guursada buu nabigu sal alla alay wasalam. Waaga nebi maxamed uu sidaa lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fitanku uma badnayn sidan hadday u badan yihiin. Kullamaa ay fitnadu badatana waxaa loo baahan yahay ruuxu gaashaankii uu kaga gaashaaman lahaa fitnada inuu samaysto iyo gurigu ka geli lahaa. Rag iyo dumarba guri sidaad rabtay aan ahayn oo shuruudihii aada wadatay wax kaa dhiman yihiin baa dhaamo guri la-aan. Limaada? Ilaahay kama dhiga subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa dhici karta fitankan socda inaad ku dhacdo faaxisho, inaad ku dhacdaa dhici karta oo adduunkaagi iyo aakharadaadiiba aad khatar kartaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed in guurka la dedejiyo horey loo guursado waa sidaa ay shareecadeennu ku talinaysa, horey u guursada. Ciddii aan guur heli karin nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam ha soomo, maxaa yeele soonka ayaa shahwada jabinaya isagaa idin dhufaanaya bu nabigu sal alay wasalam. Macnaha waxa weeyaan, maadaama uu shahwadan faraha badan ay ka imaanayso cunitaanka iyo cabitaanka faraha badan iyo jirka nafaqada qaadanaya, jirku hadday nafaqadii ku yaraato waxaa yaraanaysa shahwadiiba ayaa daciifaysa. Saas daraaddeed nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam sooma. Marka hadda yacni waxaan u malaynayaa guurku ma adka, saa uma adka. Dumarka haddii ay jirto oo shuruudo iyo qaab gooniya iyo guri iyo fakhfakh iyo waxyaalahana, runtii wax weeyaan waa waxyaalaha guurka caqabaadka ku noqda. Guurku hadduu adkaadana zinada fududaata, mar walbo guurka la fududeeyo zinadaa yaraata, mar kasta oo guurku adkaadana zinadaa fududaata. Limaada? Leanna labadan jinsi adiga ma kala celin kartid. Labadan jinsi haddii aan la kala celin karaynin, dariiqii xalaasha haddii uu adkaado dariiqi xaraama isku raadsanaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaana rag iyo dumarba in la fahmo waaqica la joogo iyo meesha la joogo iyo wadciga la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Saas daraaddeed guurka in la fududeeyo, guurka in la fududeeyo oo ama ha noqoto meherka oo nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dumar waxaa ugu khayr badan kuwa ugu meher fudud, guur waxaa ugu khayr badan guurka ugu kharsheer. Ma aha innaga saan u haysano, dad badan u haystaan oo faanfaan iyo halagaa sheega iyo hala sheego iyo heble iyo hebel waxaasay dhigteen iyo kana la sameeyey iyo yacni xataa dadka qaarkood yacni caqli xumadooda waxay gelayaan dayme aan caadi ahayn, dayme aan caadi ahayn oo wax kalifaya uusan jirin, wax duruuf oo kalifaysan ay jirin, waxay ku bixinayaan haddana macno la-aana. Australia maalin aan tegay baa waxaa la ii sheegayay, intaan joogay baa aroos dhacay, waa magaalada Melbourne, waxaa laygu yidhi laba wii ka hor baa soomaali mid soomaaliya aroostay, wax badan ma haysanine, lacaga far badan buu dayn ku qaatay. Lacagihii wuxuu ku kharash gareeyey arooskii xataa waxaa laygu yidhi ilaa 40,000 to 30,000 oo dollar baa wuxuu ka bixiyey diyaarad helicopter inta lagu qaado magaalada korkeeda lagu soo wareejinay. Ninkaa nin adeer u ahaa oo ii waramayay
baa wuxuu ii sheegay arooskoodu markuu dhammaatay wiig arooskii intaasoo kharasha lagu galay wiig markay wada joogeen way kala tageen buuri. Asagii waxoogaagii markay ka kala intuu burburiyey bannaanka ku soo dhacay baa hooyadii aabihii baa la soo hadlay. Markaasa waxay yidhaahdeen hooyo meeshaasaan joognaa waxoogaa baan u baahnaa wax noo soo tuur. Kii adeerkii haba u yimid wuxuu yidhi adeer hadde waxa way hooyo aba halkaa joogee bal $1,000 ideymi. $1,000 ideymi waa ninkii shalayto taqriiban $60,000 baa bi'iye waay. Maantana hooyadii iyo aabihiiba wuxuu leeyahay $1,000 buu leeyahay. Caqli xumo ka weyn adigii weligaa miyaad aragtay? Waa nooc safaha way safiihnimo waay. Waxa la doonayaa marka wax weyn maaha. Muhimmaddu waxa weeyaan labada ruux inay is arkaan, isku dhowrsadaan, caruur kale helaan, laakiin gogosha la dhigayo inay saas tahay macno weyn kuma fadhido. Meerka la bixinayo inuu saas yahay macno weyn kuma fadhiyo. Magacan iyo hala sheegsheego macno weyn kuma fadhido. Muhimmadda laga aadaa. Muhimmaddu maxay tahay? Muhimmaddu waxa weeyaan gabadhuna inay ku dhowrsato wiilka, wiilkuna gabadha ku dhowrsado. Intaa in yacni waxa weeye xoogga la saara loo baahan. Wixii kaleeto oo dhanna laga fudud la fududeeyo, heer waxay gaadhi khaliijka oo kale hadda markaa tagto, khaliijka sacuudigan joogi jirnay. Sacuudiga gabdhihii iyo wiilashu waa isu baahan yihiin. Waa dad koray, guur bay u baahan yihiin. Haddana maca dalika gabadhii halkaasi ku guumaysoobaysaa, wiilkiina bannaankaasuu taagtaagan yahay oo waa wareegeysanaya afar saac kolba telefoon buu diraya. Maxaa kale hortaagan dadka? Waxaa kale hortaagan caado adkaatay oo meel laga maro lala yahay. Marka ugu horreysaba meherkeeda waxaa laga bilaabayaa $40,000, $50,000, $100,000 soo dhig baa lagu leeyahay. Ma heli karo. Gabdhihii qaar baa say guryaha u joogaan bay ku guumaysoobayaan ku weynaanaya. Wiilashii meeshana iyagana rafaadsan yihiin. Soomaalidu hadda meeshay kusii socoto halkaa wey. Halkaa wey. Haddaan la daba qabanin oon dib loo soo noqonin oo lagu soo noqonin maalinkii yaani waxa weye labada neef oo lo'daa iyo misxafka qur-aanka iyo misxaf qur-aana raggii ku mihirsaday baa jooga gabdhaha. Waxoogaagii haddaan lagu soo noqonin barakada lahaa wala meel xun baa lagu sii socdaa. Dhalinyarada marka rag iyo dumarba guurka ha la fududeeyo, kharashaadkan la dul saarayo waxaana ha laga fududeeyo, zinada iyo xumaanta iyo faaxishadu si ay u adkaato oo dhalinyaradii ay u helaan baahidoodii inay gutaan. Masalada kaleete ah gabadh ii qalantaba waan la ahay, warkaasi waa war u baahan inaad dib ugu noqoto. Warkaasi waa war u baahan inaad dib ugu noqoto. Adiga laftaada haddaad ismiisaanto oo aad miisaanka isa saarto, malaha waxaan u malaynayaa naftaadaadan aqoonine gabadh kuu qalantay mid kaa fiicanba waad heli lahayd. Haddii aad diin sheegayso kuwa gabdha kaa diin badan baa jira. Haddaad qurux tahay gabdha kaa qurux badan baa jira. Wax walboo tahayba gabdha kaaga sitaa jira. Marmarka qaarkoodna shuruudahan faraha badan ee aad adag ee dhalinyaradu iska dhaadhicinayaan ee dejisanayaan shuruudaha laftoodaaba marmarka qaarkood caqabo ku noqo oo qaar baa waxay sawiranayaan haweenkii ahli jannada. Haweenkii ahli jannada sawir ah bay meesha soo dhiganayaan. Waraadha kuwaasi meeshan lagama helo. Kuwani meeshan ma joogaan. Sawirka mubaalaqa ee lagu xeel dheeraanayo ka bax. Midku deeqda iyo boqolaal kugu filan iyo boqolaal kaa fiican insha allahu tacala waad helaysa. Intaa nabigu kuu sheegay qabso salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fadfar bidaati diini tarimad yadaak. Haweentu diinaha ku lahaato, wixii kale ilaahay kugu darana waa waxaaga wax lagugu darwaya. Wabillahi tawfiq. Saynkan la su-aasha hadda yaro waa mafaahim wuxuu leeyahy maadaama qofka diin iyo akhlaaq lagu doorto maxaa looga jeedaa marka hore diinta? Ma inay gabadh qur-aanka xabiisanta ama weli qur-aanka xaafid u yahaa? Ma in diinta u yaqaanaa? Maxaa looga jeedaa diinta? Haddaa israacsado wuxuu leeyahay saynkan sheekh waxaan rabaa inaan guursado gabadh. Gabadhan waxaa waalidkeeda igu yidhi gabadhan waxay dhalatay bil saddex ah, marka waxaasi ma wax khuraafada mise waxbaa ka jira? Waxaa la yidhi gabadh inaan guursado inay bil saddex dhalatay. Isla su-aal ku saabsan su-aalahaas oo waalidiin ku saabsan wuxuu leeyahay saaxiibkan gabadh aan ku doortay diin iyo akhlaaq ayaan heshiinay, waan isjecelnahay, laakiin waalidkii ayaa isuka diidan iyagoo cilad uga dhigaya in ay gabadha gobol kale ka timid ama weli taas gobol kale ka yimid. Jazaakallahu khayra. bismillah alraxmaan raxiim
horta gabadha diinta leh waxaa laga wadaa bimacnaha inuu ruuxu ruux diinta islaamka iltizaamaya oo waajibaadkiisana gudanaya, xaaraam caddaanana aanu bareerayn. intaa haddii laga helo waa ruux diin le wey ruuxa.